kulanti haboon daawadayaal ku soo dhawaada xubinta falanqaynta warka waxana marti igu hawriye Xabse Dab Jeerin oo ka mid ah howlwadeenada telefishinka CBA Atlanta afka Ingiriisiga oo si dhow la socday xaaladda dagaalka ka socda dalka Ukraine. Ugu horeyn waxaan Xamse weydiin doonaa Ruushku maxaa uu kala kulmay dagaalka ku qaaday dalka Ukraine. Xamse, weli sida aynu ognahay warbaahintu si rasmi ah uma xaqiijin karto xogaha kaliya la helaya waa xogaha kasoo baxaya Ukraine iyo Raashka. Inta ugu badanna xogaha ugu badanna waxa bixinaya waa dowladda Ukraine. Marka haddii aynu eegno xogaha ay bixisay Ukraine, waxay sheegaysaa inay khasaare badan ay gaarsiisay ciidamada Raashka oo hadda imika maxay ahayday Kharkiv oo magaalada labaad ee Ukraine ah hadda maxay ahayday galay saacada ka hor. Sidoo kalena Kiev dagaalku waa ku socday ilaa shalay toolo, guud ahaana maalintii afraad ayuu marayaa. Marka khasaaraha sida Ukraine sheegtay waxay ugu yaraan 4,300 ka badan welibana oo askar Raashiyaan ah ayaa 4 maalmood gudahood ku dhintay. Waa tiro aad u badan markaa tiro ahaan la eegayo, 4 kun wax sahlan maaha. Sidoo kale waxay sheegeen inay khasaare dhanka taangiyada, dhanka maxay ahayday sanada ciidamada ay gaarsiiyeen Ruushka. Marka laakiin warbaahintu si madax bannaan wararka uma xaqiijin karaan. Haddii aynu saadaalka bixino dagaalkaasi, waqti intee le'eg ama muddo intee le'eg ayuu qaadan karaa? Way adag tahay in xataa la saadaaliyo inta le'eg inta uu qaadan karo dagaalkani, balse uma muuqdo dagaal muddooyinkan isbuuc ama bil kusoo gabagabaysmi karaa. Shalay ugu dambeysa isla su'aashan oo kale waxaa ka jawaabiyey madaxweynaha dalka Faransiiska Emmanuel Macron, waxaana uu sheegay in dagaalkani uu muddo dheer qaadan karo, taas oo welibana cawaaqib iyo dhibaatooyin badan u ka tegi doono. Marka waa dagaal marka la eego habka Ruush ku soo galay iyo isdifaac ay Ukraine maanta taagan tahay, u muuqda in muddo dheer uu qaadan karo, laakiin lama odhan karaa intaas usbuuc bil intaas uu qaadan karaa, hata waqtiga lama odhan karo. Raad noocii ayuu kaga tegi karaa dunida dagaalkaasi ka socda dalka Ukraine? Wuxuu ka tegi karaa raadad badan, burbur dhaqaale uu ka tegi karaa, burbur nafeed uu ka tegi karaa, mid siyaasadeed uu ka tegi karaa. Dhaqaalaha iyo burburka iyo tan nololeed waa tan Ukraine u gaarka oo maxay ahayday dadkaas ku dhimanaya, qaxayaan oo boolaan, wadamada la jaarka maanta Ukraine qaxayaan. Ta siyaasadeed uu ka tegi karaana waxa weeyaan in waxa jira wadamo badan maamul goboleeda doonaya inay wadamo waaweyn ka go'aan sida Taiwan iyo China. Siyaasad dibdiba waxaa bilaabmasa falanqaynta ama dadka falanqeeya siyaasadda iyo diblomaasiyadda. Macquul ma noqon kartaa ama ma soo dedejin kartaa go'aan uu China qaato uu ku weeraro dowladda Taiwan? Laakiin waxaa la aaminsanyahay waqtiga inaanay suurtagal ahayn. Markaa siyaasad ahaan saameynta noocaas uu yeelan kartaa. Wadamo badan oo gobol ka go'een ayaa jira. Marka wadamadaasaa la aaminsan yahay siyaasad ahaan inay ku dayasho ay u noqoto Ruushka si ay wadamadan ka go'ay ay weerar ku qaadaan qabsadaana. Marka siyaasadda waxbu ka bedeli karaa dagaalkan. Ugu dambeyn Xamse, wadahadallada ay dhinacyada ku baaqayaan madaxweynayaasha labada dal ee dagaalku ku dhex maray, suuragal ma tahay inay wadahadal ku dhameeyaan xaaladda dagaal ee ay ku sugan yihiin? Marka loo eego labadii cisho hore dagaalka, maanta oo la jooga, haa, macquul weeye labada hogaamiye ee labada Vladimir Putin oo Raashka hogaaminaya iyo Vladimir Zelensky oo Ukraine hogaaminaya inay wada hadlaan. Laakiin marka diblomaasiyadda wadahadal la gelayo, waxaa jira waxyaabo shuruudo ka horeeya oo ka mid tahay goobta lagu wada hadlayo. Tusaale ahaan, madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin wuxuu soo jeediyey inuu ogol yahay in ay Zelensky kulmaan isagoo goobtay ku kulmayaana ka dhigay Belarus, balse isla markiiba saacadu gudaheed waxaa taa ka jawaabay isla madaxweynaha Ukraine Vladimir Zelensky, waxaanu sheegay inaanay suurtagal ahayn waqtigan inay kulankoogu ka dhaco Belarus, isagoo u sababeynaya inay Belarus ka mid tahay wadamada la safan Ruushka ee dagaalku kula jira Ruushka lagu wado Ukraine. Marka la eego labada madaxweyne, waxay u muuqdaan rag ama hogaamiyaal u diyaaray inay kulmaan wada hadlaan. Muddooyinkii ugu dambeysay, Zelensky wuxuu isagu sheegayey inuu diyaar u yahay
inuu Putin la kulmo laakiin markii hore dawladda Ruushka ayaa go'aanka diiday oo lahayd mar hadii waqtigii wada hadalka iyo waqtigii la isurfarisanayay waa dhamaaday marka ilaa ay ciidamada Ruushku Ukraine ayaan u jeeda ay hubka dhigaan laakiin go'aankii waxaad moodayn isbeddel yimid maadaama uu Putin imika leeyahay wala la kulmi karaa muhiimadu waxa weeyaan imika inay isku afgartaan goobta kulanka uu ka dhici doono maadaama Belarus oo madaxweynaha Ukraine hadda ka soo horjeeday in kulanku dhaco aad badan maad santahay intaas daawadayaal waxaan ku soo gabagabeynaynaa falanqaynta dagaalada ka socda dalka Ukraine